xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa kulankooda waxay kula madalsanaayeen wasiirka dastuurka ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil si su'aalo loogu weydiiyo arrimo la xiriira 8 kursi oo xildhibaanada dib loogu celiyay wasiirka dastuurka ee xukuumadda soomaaliya cabdiraxmaan xoosh jibriil ayaa kal hore warqad loo qoray soo u imaada baarlamaanka soomaaliya su'aalana ay weydiiyeen wasiirka ayaa cudur daartay wuxuuna sheegay in caafimaad dibadda ah uu aadayo balse uu xildhibaanada hor imaan doono 11ka bisha Agoosto ugu horeen gudoomiyaha xigeenka koowaad ee baarlamaanka mudane mahad abdalla cabid ayaa xildhibaanada u sheegay in wasiirku arrimo caafimaad u baxay balse loo baahan yahay in cod la geliyo inuu baarlamaanka fasaxayo in kale xildhibaanada baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo qaarkood madasha ka hadlay ayaa si kulul ugu hadlay in wasiirku maanta kala fadhiga imaan waayo xildhibaanadaasna waxaa ka mid ah xildhibaan cabdullaahi goodax barre xildhibaan sareeda maxamed cusmaan xildhibaan mahad maxamed salaad xildhibaan cabdiraxmaan ducaale beyle xildhibaan maxamed cumar dalxa xildhibaan faadumo odowaar raage xildhibaan caashikoos maxamed cumar wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa maanta lagu waday inuu baarlamaanka hor yimaado balse cudur daar ayuu u soo gudbiyay xogheynta baarlamaanka Cabdirashiid Sandheere telefishinka caalamiga Star TV magaalada Muqdisho